waxaa jiri nin aabihiis ka dhaxlay lacag aad u badan, laakiin ninkii wuxuu gaaray xad wuxuu cuno xataa waayo. Wuxuu rabay gurigiisii uu deganaa inuu gado, laakiin isagoo rabo gurigii inuu gado mucjizaa dhacday. Haddaba ninkaas siduu faqiir ku noqday? Mucjizada dhacdayne maxay tahay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walaaloo joogtana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqa oo nin sheekh ku dhacday. Faa'iido badan, faa'iido aada u tiro badan ay leedahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad si fiican u dhageysatid ilaa dhammaadka, faa'iidaysatid faa'iidadan walaalaha kale u soo qortid. Waxaa jiray nin aabihiis wuxuu ka dhaxlay xoolo aada u tiro badan. Ninkii sheekhu ahaa cilmi uu isaga mashquulay, siduu u joogay adi xoolihii waa dhammaadeen. Maalin maalmaha ka mid ah marka gurigiisa asigoo jooga xaaskiisa waxay ku tiri, waxaan cunno ma haysane, orod waxnoo soo raadi. Ninkii wuu soo baxay, ninay saaxiibba yihiin ayuu u yimid. Markaas wuxuu ku yidhi, niyahow gurigan deganahaan raba inaan gado oo guri yar aan iska dego, waxaana caruurtiida aan ku biisho. Waxaan rabaa inaa ii soo raadisid qof guriga iga gato. Ninkii wuxuu ku yidhi, waayo wax dhib malahan, guri intaana gadana si fiican aga sii fikir. Marka wuxuu siiyey laba muufo oo dhexdooda malab la mariyey. Muufo malab, muufo korka laga saaray ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, cuntadaani faamilkaaga u sii gee. Ninkii asigoo faraxsan muufadii uu soo qaaday iyo malabkii ku jiray, asigoo soo dhexda soo maraya wuxuu arkay maamo cunug agoon wadato oo aada u baahan tuugsanayso. Maamadii uu fiiriyey markii wax weydiisay muufadaas keliyuu ku haystaa, wuxuu arkay cunugii yaraayoo muufada indhaha ku suray u arkay. Markaas wuxuu yidhi, hebelow, tan waa tii ugu fiicnayd ilaahay ugu dhowaan lahayd. Muufadii uu maamada siiyey wuxuu yidhi, cunugaaga sii, wuu iska soo baxay, gurigiisuu yimid, xaaskiisii yimid asoo muufoodin gurigiina gadin. Maalmo kadib ninkii xaaskiisa ay u yirtay, wuxuu tiri, hebelow, maxaad damacsan tahay, gurigan aan iska gadno, guri yar aan gadano, lacagtan aan isaga noolaano. Hayuu yidhi ninkii saaxiibkii aan u tagaa, ninkii u yimid oo markii hore uu la kulmay muufada soo siinaya ayuu u yimid asigoo raba ninkii inuu dhahniyaho gurigiiyaa raba inaa iska gado. Markaas wuxuu yidhi, gurigii ma gaday? Markaas wuxuu yidhi, maya ma gadin. Markaasuu yidhi, maxaan kaakaan aqaanaa ciir kaamil kolonyo oo cunto iyo dhar wadaa dhinaca martay oo dhahaysa gurigii hebelan u soconaaye, gurigii miyaa gaday? Maya ma gadin. Ninkii orday gurigiis ku soo noqday wuxuu arkay geelo badan oo raran oo cunto iyo dhar iyo lacagba saaran tahay. Ninkii wuu yaabay. Markaas wuxuu yidhi, maxaa aheedeen marti ma tihiin, maxaa u baahan tihiin? Markaasi waxay ku dhaheen, maya marti ma nihi, laakiin 30 sano ka hor aabbaha lacag ka deensanay, lacagtiina business aan ku sameynay, lacagtii iyo faa'iidadeedii iyo adiga hadiyi aan kuu keenay ayaan kuu wadnaa. Ninkii markuu lacagta qaatay, habeenkii qoluu isku xiray oo hinuu la fariistay. Markaas wuxuu ka baqay inuu noqdo dadkii wanaaguu sameeyey loo hormariyey. Wuxuu is yiri, muufadii aan naagta ilaahay darteeda ugu sadaqaysatay, iyadii cunugeeda intii aakhara lagugu sii lahaa ama adduunyada lagugu siiyey. Ninkii walwal iyo uuhinuu bilaabay sidiiuu habeenkii ku seexday. Markuu seexday kadib ayuu riyo arkay. Riyadii wuxuu ku arkay asigoo aakhara joogo, camalkiisii la miisaamayo, miisaankii xumaantiisii iyo wanaagiisii waa sinaadeen. Malaa'igtii is wareysatay, malaa'igtii waxa xun qoreysay ayaa waxaa lagu yiri, war wax muu dhimanya xumaan kale ninkaa ma sameeyey. Waxay dhaheen, maya wax kastuu sameeyey waa soo saarna miisaanka. Malaa'igtii wanaagga sameeyeyna qoreysay ayaa waxaa lii wax kale muu dhimanya. Malaa'igtii wanaagga qoreysay iyadana waxay tiri, wax walba waa soo saarnay, waxaan ka ahayn laba muufo iyo malab isku dhex jiro. Labadii muufo iyo malabka ayaa meesha la soo saaray. Ninkii sidii ayuu camalkiisa wanaagsan aga xoog batay camalkii xun. Ninkii wuxuu yidhi, say ku dhacday intaanoo salan suumaayey, sadaqa bixinaayey, salaadaayey, qur-aan aqrinaayey,
dad wax baraayey, wixii dhammaay mamuufadana ka badisay siday ku dhacday. Kaalay fiiriya lagu yiri meerka camalkaaya. Ninkii wuu yimid oo camalkiisuu fiiri, camal walba markuu kor u qaado waxaa ku jiro wax yar ay nafta wax ku leedahay. Salaada markuu tukanayay waxaa ku jirta xoogoo hebel istus ama sheekhaha ku arko. Sadaqada markuu bixinayay waxaa ku hoos jirto ha lagu dhaho qof deeqsi waaye. Qofka markuu cilmi baraayay waxaa ku jirta ha lagu yiraa qofkan caalim waaye. Khayr kasta uu sameynayay waxaa ku hoos jiro marka wax yar oo shubha ku hoos jirto. Ninkii markaasuu hurdada ka soo kacay, markaasuu naxay, wuxuu yiri ilaahayow camalkiiga iga aqbal, ilaahayow camalkiigana khaalisan liwajhika ka dhig. Saa aragteen walaalayaal, qisadan faa'iidooyin badanaa ku jirta, aad u badan. Tookadan waxaaba 20 faa'iido in la gaarsiiyo waaye. Qaaraan idin sheega, inta kalena idinka soo qora insha allah. Faa'iidada koowaad, haddaad rabtid inuu ilaahay ku garab istaago, faraj kuu furo meelaadan wax ka filanaynin, kaasiyo cabsida ilaahay badi. ilaahay wuu noo sheegay qur-aankiisa, man yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajaa wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Faa'iidada labaad, camalkaa samaynaysid walaalayaal, si fiican u fiiri, ma ilaahay dartiisa u samaynaysaa mise istustusa u samaynaysaa? Sometimes waxaa laga yaabaa adoo camalka ilaahay dartiisa u bilowday dhexda markaa marinaysa inay wax kaa soo galaan. Markaasoo kale isqabo, islamarka niyadda soo celi, hal waxna iska ilaali, ha aaga tegin camal wanaagsan aa samaynaysa because niyaddaada istustusay gashay. Ha aaga tegin camalkana samay, shaytaankana sanka ka jibiyo, ilaahay weydiiso inuu ikhlaas kaaga dhigo. Faa'iidada saddexaad, khayr aa samaynaysid ha yaraysanin, kaa jannada ku gelaysa ilaaha og. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, nebigaa noo sheegay war wanaag ha yaraysanina, haba noqoto walaalkaa inaa ula kulanto biwajhin talq, ibtisaama ama dhoola caddayn walaalka inaa ula kulanto, haba noqote camal wanaagsan ha yaraysanin. Faa'iidada afaraad, dadka masaakiinta caawi. Haddaa aragtid qof miskiin ah oo caawis u baahan, caawi, ilaahay adigana wuu ku caawinaa. Nebigaa noo sheegay wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhii, ilaahay addoonkaas wuu caawinaa maadaam uu ilaahay qofkan addoonka kale uu caawinaay, ilaaha ku caawinaay. Maama miskiina aragtay wax u baahan, cunug agoonaa aragtay, ilaahay wuxuu ku siiyey, bixi, ilaaha ku siinaaya. Faa'iidada shanaad, haddaa rabtid inuu ilaahay xoolo badan ku siiyo, adiga waxaa haysid bixi. Dadka qaarkooda lacag unbuu account gelina, ma raba inuu wax soo bixi, wuxuu kule lacagta waa safegarina, safegarinta wax ka fiicanaan kuu sheega. Haddaa rabtid in lacag lagu siiyo, adigana bixi. Yaa dhah, ma taqaanaa hadalkaas, alladii laa yantiqu cani ilhawa, qofkan wax jeebkiiska kiisanayn waxyi ku hadlay. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, xadiidkan saxiixeynka ku jira si fiican u dhegeyso. Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yihi, qaala allahu tacaala, ilaahay xadiidkan qusi wuxuu noo sheegay, anfiq yabna aadam, war ibna aadano waxaan ku siiyey bixi, unfiq calayk, waa kuu badinaa waa ku siinaa. Waxa lagu siiyey bixi, hadaa boqol bixis, kun in lagu siiyaa, milyan lagu siiyaa, laga yaabaa. Bakhiil ha noqonin, hana u bixinin ina ilaahay broobeynaysa ama imtixaan. Bixi, ilaahay dartiisu bixi, natiijada waa arkaysaa. Laakiin haddaa u bixisid aan arkayn wax lagu bedelaayo, taasna ajirkeeda ma helin, waxna laguguma bedelaayo. Faa'iidada lixaad, haddaa khayr horumarisid, ilaahay waxaa laga yaabaa caruurtaada inuu uga abaalmariyo. Hadda ninkan fiiri, khayru horumariyey dad masaakiinu wax deemiyey, u baahnaa u deemiyey 30 sano ka hor, cunugiis xitaa umuusan sheegin. Maxay sameeyeen? lacagtiina waa soo celiyeen, faa'iidana waa ku soo direen cunugiina hadiya u keeneen. Khayrka samaynaysid adduunyana waxaa laga yaabaa inaad ku heshid, faamilkaaga inay helaan waa laga yaabaa, aakharana ajiraa ku heli insha allah. Faa'iidada toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad, 11aad aan ku dareynaa maanta,
adaa lagaga baahay inaad soo qortid. Khayr Allah ku siiyo. Waa inuu Jimcada soo socod iyo qiso cusub walaalihiina kale usii gudbiya. Ha iloobina faa'iidooyinkana soo qor. Bakhiil ha noqonin yah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.